Ankuhore in madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland ayaa warmurtiyeed ay talaadadii si wadajir ah u soo saareen ku sheegay inay ku heshiiyeen xaqiijinta sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dhinac. Labada madaxweyne ayaa sheegay inay wadaagaan iskaashi ka dhexeeya qayb ujeedkiisu yahay xoojinta nabad waarta, xasilooni iyo barwaaqo wadaag ah. Kulanka madaxda Somaliland iyo Kenya ayaa sababay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarto Kenya. Haddaba wariyaha v o eda Sahre Ciidla Nuur ayaa khadka telefoonka kula xiriirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Cabdi. Ugu horeynna waxay weydiisay kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Shirarkayagu way fiicnaayeen. Wixii aanu kasoo saarayna waxaanu kusoo diray komunikeygii aanu wajirka usoo saaray way ku dhan yihiin, markaa qodobada waan filaya inay soo gaareen. Waan gartay madaxweyne, socdaalkanaad Kenya ku timaadeen muddo intee leeg buu soo socday? Masena la wadaagi kartaa waxyaabaha uu salka ku hayay ee soo dedejiyay hadda? Horta kulka hore xiriir wanaagsan baan lahayn halkan xafiis oo nooga fara jurmaasiya, iyaguna mar walba way nala soo xiriiraya. Markaan horta labadooda xiriir la waan ahay, markii aan xoojinay aan safarkaana ku heshiinay, saasuu nagu casuuyay madaxweynuhu. Markaad xiriir jiray baan sii xoojinaya, mid cusub la bilaabaya maaha. Waan gartay, wuxuu ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya xiriirkoodu uu aada u xun yahay, idinku see u aragtaan? Horta labada dal waxaa ka dhexeeya faragelin, oo anagu waxaa ka dhexeeya maanaa faragelin, hawshaana ma galayno. Dee wixii ka dhexeeya laba dowlada ayaa jirta, anagu kina waxaa naga dhexay mankawada hadda. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland inay ka mid tahay waxyaabaha faragelinta ah ee Kenya ku eedeynaysana, dabcan waxaa loo tarjumi karaa inay qayb ka mida tihiin sababaha ay xiriirkii diblomaasiyadeed ugu jartay. Marka arrintaa bal ka waran. Maanta hadday dowladda xiriirka u guuyeen, waxay ila tahay waa go-aan ay gaareen qolayaan si joogtaa. Waxaan soo arkaa haddii ay u jeedaan Somaliland baa soo dhaweyseen, oo aan kasoo qaado tii hore ee ka dhacday Gini Conakry. Waxay dee ila tahay dalkii aanu u tagnaba ee nasoo dhaweeye xiriirka u guuyaa. Bal markaasaanu arkay ummadda ciddas kusoo qoraan iyo dowladaha caalamka ama dowladaha Afrikada kusoo hadhee dowladooda Afrikaan u tagnay, oo intani kaba nagu soo dhaweeyey baa jira magaca u guuyeen xiriirka. Marka waxaa dadka doonaanta kusoo hadhee. Waan gartay madaxweyne. Marka idinka iyo Soomaaliya waynu u geli doonaa dabcan wadahadallaa jiray Jabuuti idinku dhex maray, hase haatee arrimaha Kenya intaynaan ka bixin, dowladda Kenya qodobadaad ka wada hadasheen ganacsiga iyo iskaashiga iyo isku socodka ayaa ugu waaweyn iyo ammaanka. Howlahaasi markaas siday u socon doonaan marka laga bilaabo heshiiskiinan imika? Laba dowladu siday u fulahayeen loo geli lahaa farsamo ahaan ee loo daadegi lahaana wasaaradaha iyo guddiyada ku xil saara ayaa shuruud looda inaanu fulinayno degdeg u fulinayno. Waanu ku heshiinay, marka qodobada aanu ku heshiinay soo saaray, fulintooda waanu wadaa waana fulayaa. Soomaaliya hore waxay u sheegtay muwaadiniinta Kenyaanka ah inay kasoo qaadanayaan safaaradda Soomaaliya dalku gal ama fiise. Arrimahaasi ma saameynayaan dadka imanaya Somaliland ee Kenyaanka iyo kuwa iminka jooga gudaha Somaliland? Maya maya, dee anagu waxaanu sodon sanaba dowlad maanaan u ahayn. Taa maxaa keenay? Anagu dad laba dowlad kala gaaro sodon sano jaaraa waanu ahay, iyagunbaa dee dadka yihahda waanu xukunaaye sodonkaa sana mid ro yihahda waxa waan xukuma Somaliland araa xukuma. Sodon sano way ogyihiin kuma jiro sistemkooda, ma wada shaqayno, laba dowlad jaaraa nahay anagu Soomaalinimo iyo jaar iyo wanaag baan u ahayna, iyagaasa durduur kale. Markaa saameyn mayso waxay guuyeen. Dadka ay dowladda Soomaaliya sheegtay 7 cisho gudahood inay dalka Soomaaliya kaga baxaan, ma ku jiraan oo ma saameynayaan dadka jooga Somaliland ee muwaadiniinta Kenyaanka ee shaqooyinka kala duwan ka qabta Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somaliland? Soomaaliya ma shaqo ku leeyihin, may maamulaan talisood soo gaaray. Xamar baa lagu ilaaliyaa oo haddii caawa ciida kamid ay ka baxaan isaga aan meel gala garanayde, maxaa Soomaaliland ka galay? Haddii aynu markaa eegno dhinaca isku socodka, muwaadiniinta Somaliland siday ku iman karayaan Kenya, muwaadiniinta Kenyana siday kusoo degayaan Somaliland? Haddaanu bilownay in xafiisyo la furu ku heshiino, degdeg baa loo furi doonaa. Dabeetana si raaxada iman doona Somaliland. Xiriirkana dhex maraya waxa inu muwaadiniinta yow si dhib yar oo fudud ku yimaadaan, si nabadgelyana ku jooga oo nabad wari arrinta ka heshiisiin dadkooda, baaxabshirkooda iyo xidhiirkooda waa inuu noqdo mid fudud oo hawl yar loona fulaya. Waan gartay, laakiin bisha March ee carabka lagu dhuftay ama lagu xusay war saxaafadeedka, mudda ay naga xigta,
مدده كهر سيدي اي اسكوكو سفريان لبضا دينام موادنين تودو أمك هو وش سعودان حتى هو أنا غنمت ما أنت إيه بريء وسعودان واخذ بحسوال هذا نيروبي كنا كنا بشر وسمار الآن حتى هو السعودان واحد بعطي حاجة يبجر ومشي ولا شيء نعم كان يمرق مثل قاعدتين إن باسبورك السمار الآن لو سوق لدل كذا وأنا هو أنا كسوق قوانين زين سعودان سوال لا يرسلون عالم فرنك مرة هاي وحين كنا على كذا بنا ولا هذا الكي ولا دمي لحبناش وسلو قرالي بدي فرصة ما هاي iyay immigration iyo airline la intaana loo dadajinaya waan gartay madana madaxweyne ee waxa jira xiriirka iskaashiga ganacsiga oo aad heshiisidiina ku xusan ee dadka arrimaha ganacsiga oo darasay waxa sheegayaan Kenya waxa ugu badan ay dhoofisa ama dhulka Soomaalida uu dhoofisa waa chaadka Soomaaliland maxay soo dhoofinaysaa ee ka baa mushtartay dunida kale u dhoofisa taas waa hawl Soomaaliland ee mar walba haysta Ethiopia chaadka ku keena lacag wana gashay markay barwada bartay iibsanayna ee ka waxa dhaw waxa iibsanayay dhaqliga barwada toonta marka wixii dastuurku ugu dhigay laga baabsaday sharciga iyo shariicadu ee baashka waa la ogolaad waxay diideen wada kala joojiyay waa hawl sala Soomaaliland oo dhan wax soo saaran beereereeyeen xoolereeyeen macdan beereereeyeen bad baan leeyahay waxa xoojinaya wax soo saarka abdii italkayga waan gartay ee Soomaaliland muddo 3 sanadood ku dhaw oo hadda bilo kooban ay ka dhiman yihiin waxay waxa suduubaysaa sida u heli lahayd ictiraaf caalami ah Kenya hawlahaas dabcan wad ka wada hadashayeen sida horeba u sheegtay maxay idin kala qaban kartaa halka rajaynta leeg baad ka qabtaa oo aad u sheegi kartaa dadka Soomaaliland riska ay ku dhageysanayaan dawladdu waxa ku hadan miyaa laga washa xajo wanaagsan marku qabnaa hawlahaan kala hadalada fuliyaan ma ka madax banaayahay xiriirkan cusub ee imika sida war saxaafadeedka ku qoran lagu xusay in la xoojinayo ee Kenya iyo Soomaaliland u dhaxeeya xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya waxa Soomaaliya Kenya ka dhaxay anagana wax xusay dowladdu wax banaar dantooda ka wadsan yahay maanta Soomaaliya goysha xiriirki haday soo cusheeyaan ma wax xusay ee mudane madaxweyne idinka iyo Soomaaliya hore waxa jiray wada hadallo waxa ugu dambeeyay wada hadalkii dhawaan ku yeelateen magaalada Djibouti ee dawladda Djibouti iyo dawladaha beesha caalamkuba idin dhexdhexaadinayeen kulamo jiray loo balansanaa in la qabto gudiyo la sameeyay intaan wararka ku hayno waxba kama imiro dhalin la isku ma soo noqon halku gaabis ku ka yimid halkay sameeyay wax marayaan waxa ka baxay qolayaan muddo maanta ciidda muusheega talisaano uma jeedo wada hadal iyada jirtaa laakiin hawsha waqtiga loo walbaya ka baxday madaxweyne haddii aan gunaanadka ku dhawaado wareysigan gudaha Soomaaliland ayaan jecelayna su'aalka weydiiyo hadda waxa socda diiwaangelinta dadkii aan hore u haysan kaararka codbixinta ee Soomaaliland waxa ku soo foole doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ma noo sheegi kartaa xilliga ay doorashadaasi dhacayso ama suurtagal ma tahay in sanadka soo socda dhexdiisa doorashada isku sidkan la qabto laba doorasho way saaran yihiin bishan bay waxa qabsan doonta hadii aan ilaahdo hawsheeduna waa la bilaabo way socotaa waxaan ila insha Allah may way ka wadaa la qabanaya kaas waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu khadka telefoonka ugu warramayay wariyaha VOA da Sahra Ciidla Nuur